بسم الله الرحمن الرحيم كلان وعانا واناكسن داود يال صاحب يال وحاد كوسو رواتان وحاد كوسو سقدان برامشرات كننا هالكن وجنال كنو كلان يوتيوب كايتوب تاوراركا قد بدا وقوة وين ايان داود يال صاحب يال اذي كوسو قد بدوننا برامشرات كان اذي كوسو مقنا وحاكم ادنقونا ايا روشكا ايا قولك غاري داقالكا كاسو عانا ايا باريق يكورين وحاو تباحي او شاقي روشكو إن إلا سيديتن على وشودو شاقيستيالا او ديلي لباتن قواريدا قاشامنا إيا سيديت قانتالنا او بربوريي هادا واحاني او يدير وحايا كدعا إيان باريق يكورين ورا إيان داو ديالي ديكاقيننا هل كان إيان إذي كوغوسو قد بيدوننا موقال كيننا قضب ككالي إيان كوسو قادن دوننا وحا او نقون إيا حال كي سويدن مدحينا تركيغا رجب دايب أردوغان ayaa ka dhawaajiyay in Sweden aysan wax horumar ah ka sameynin ku biirista isbaheysiga NATO mar uu qadka taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Sweden waxay ka wada hadleen ayaa daawad yaal barnaamijkeena idinku soo gudbi doona muqaalkan like saar seena share garee daawade inagu soo biir subscribe ino saar channel ka fragan balaalka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muqaalada inuu halkan idinku soo gudbino waa kuma asantahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada Saliimka ay noo gureeb markana daawade waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay Raashiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay dileen ilaa 80 dagaalyahan oo booliis ah ama markaasiba caloshadu shaqeystayaala waxaana weerarkan uu ka dhacay bariga dalka Ukraine ilaa 80 caloshadu shaqeystayaala ayaa la dilay 20 gawaarida gaashaamana iyo 8 gantaal ayaa lagu burburiyay weeraro sax ah oo lagu qaaday warshada Mekasatakis Zeng ee Konstantinovak ee gobolka Donetsk wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan sidaasi ku sheegtay kaas oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin gobolka uu sheeganayo Ruushka ayaa ahaa tiyaatarka dagaalka tan iyo markii Moscow ay weerarkeeda ka bilowday Ukraine dabayaa qadii Febraayo wasaaradda Ruushka ma aysan sheegin goorta ay gadoodka dhaceen warbixinteeda wasaaraddu waxay intaa ku dartay in ka badan 300 askari oo Ukrainian ah iyo caloshadu shaqeystayaal ajnabi ah iyo sidoo kale 35 hub culus ah lagu burburiyay maalin gudaheed Mykolaiv magaalo ku taala badda madow ee koonfurta Ukraine si waliba ha noqotee dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka wajiye kale oo kala caynayn ah ama kala mid midba ayuu yeelanaya waxaana dagaalku u noqonaya mid saameyntiisa leh wadamada reer galbeedka ayaana ku baaqaya in xaaladda sidaan laga duwanaysiyo isla markaana laga bedelo si ugu yaraan loo qaboojiyo marxaladda codada halkay taagantahay Ukraine iyo sidoo kale Raashka waxay sameynayaan wax kasta oo kraankooda mid walba waxa uu doonayaa in uu daniisa gaarka eegto xaalka uu qiimeynaya si ugu dambeyn guulihiisa oo idin isugu soo duubto oo uu u xareesto kaydka diiwaanka dalkiisana uu gashto Ukraine waa ay mayl adag tahay ilaa iyo haddana iska caabinteeda ayay ku fara maroogaysaa amaba isku adkeynaysa madaxweynaha dalka Raashka Vladimir Putin iyo sidoo kale ciidamadiisa ayagana kama yareystaan oo duqeymaha ayay sii xoojinayaan saacadba saacadda ka sii dambeysa maalinba maalinta ku sii xigta toddobaadba toddobaadka ka sii dambeeya taas ayaana waxay sii kordhinaysaa walaaca ee reer galbeedka ka qabaan dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka in uu isku bedelo duulaankii saddexaad ee dunida kaas oo iminka laga baqdin qabo ama laga cabsin qabo Ruushka ayaa se loogu baaqayaa in xiisadan uu soo afjaro si ugu dambeyn nafis siyaasadeed loo helo balse waa uu ka madax adeegayaa waxa uuna sameynayaa wax aysan jecleysan wadamo fara badan oo ku jira isbaheysiga NATO kuwaas oo iminkaba Ruushka ku boorinaya in uu dagaalkan iska daayo oo uu sameeyo markaasi waxyaabo kale isla markaana loo fuliyo qodobada ama shuruudaha uu soo hordhigay Ukraine kuwaas oo qayb ay ka yihiin shuruudaha adag oo waaweyn oo balbalaaran Ukraine ay ku adag tahay in hal ka mid ah xitaa ay hirgeliso si waliba ha noqotee dagaalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in lagu gaaro himilooyin siyaasi ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaana sameynaya wax kasta oo dadaalkiisa ama karaankiisa
جهدي أيونا قلينيا سيو قدام بان حيصدان اي او نقاط مد او هيلي سدال كيسا او نتيجة وحكو اولا او قصو بحدا ودان كوي ساقا ما جراها مهرمود كوايو اي راشكا مدحينا دالك يوكرين فلادمير زيلينسكي إلا يهد باقي ديسي هايو ديريا ودامدا رير قلبات كهايونا كاعود سانيا ان اي كالما ملتوري لسو قاران سيو قدام بان اللوصو عفجر حيصدى يوكرين اي كاعد كاتو روشكا dagaalka hadda lagu soo qaaday bariga Ukrain isla markaana Ruushku uu ku sheegtay guulaha in uu diray 20 calooshood u shaqeystayaal calooshood u shaqeystayaalna ereyga markii la dhahayo waxa loola jeedaa dadka u soo gurmaday Ukrain ee u dagaalamaya sidoo kale Ruushku waxa uu sheegay in dagaalkan uu ku soo qaaday bariga Ukrain uu ku burburiyay 20 gawaarida gaashaamana iyo sidoo kale 8 gantaal hubkan ayaana waxa uu noqonaya hub ay reer galbeedka ugu deeqday Ukrain si ay isaga cilisaamaba ay isaga difaacdo weerarka ba'an ee markaasiba kaga soo wajahan xilli kasta ciidamada Ruushka oo cadow ku aha Ukrain in ay dhaqaaqdo oo ay horay u socoto Ukrain dadaalada ay wado iyo sidoo kaleba dagaalada halka ay ka geysaneyso si ay u soo abjarto dagaalka waa kuwa markaasi ilaa iyo hadda mira dhalila laakiin waxa ay un ku dadaaleysaa in ay ku adeegto madax banaanideeda difaacda dalkeeda iyo dadkeeda xiisadana ay u noqoto mid la damiyo maadaama ay xiisada macalaadu ka oogan tahay wadanka Ukrain ciidamada Ruushka dagaaladan ay ka wadaan markaas Ukrain ilaa iyo hadda wax natiijo oo la sheegi karo oo mira dhal ah kama soo bixin dagaalkana ilaa iyo hadda waa uu sii soconayaa waana uu sii siyaadaya ama uu sii karaar qaadanaya xilliba xillikaasi dambeeya waa la eegi doonaa ay leeyihiin wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba NATO waxa ka soo baxa waxayna isha ku hayaan xiisadan u dhaxeysa Ukrain iyo sidoo kaleba Raashka halkay ku biyasho wato ugu dambeena daawad yar aynu eegne madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka dhawaajiyay in Sweden aysan wax horumar ah ka sameynin ku biirista isbahaysiga NATO mar waqadka taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson isagoo ugu baaqay Stockholm in ay qaado tallaabo la taaban karo si loo daboolo walwalka Ankara Mr Erdogan ayaa ku celceliyay in Sweden ay qaado tallaabooyin ku saabsan arrimaha aasaasiga sida la dagaalanka argagixisada wuxuuna yiri Ankara waxay doonaysay in ay aragto ballan qaadiyo la taaban karo oo ku saabsan arrimahan oo ay la socoto tallaabo cad oo la taaban karo ayuu yiri xafiiskiisa waa xafiiska madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan xaaladda Finland iyo sidoo kale Sweden ayay sidoo kale dadka caalamka isha ku hayaan waana eegayaan qaabka uu Turkiga arintan u wajahana waa mid laga dhowrayo gudaha daawad yar oo inaga inta Abraham Shiradkiya kala socoteen channelka aynu ku leenahay YouTube-ka muqaalkan daawad Alexa Rossi share garay inagu soo biiro subscribe ino sari channelka Fragan Balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino waa ku mahadsantahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiyo commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka tan iyo barnaamijkeena kiisa kale daawad yar saaxiib yaal intaynu dib isugu kulmi doonaan nabadgelyo.